بوك على الدرايف. magaalada muqdisho sanadkii 2020 ayaa soo marto abril iyo marso laakiin sanadkan uu ku duwan yahay heerkulka aad ayuu u sareeyaa habeen iyo maalin waa isku mid waxa u maleysa in wadankii macdantii in laga baxsaday heerkulka aad u sareeyaa waxa dawladda Soomaaliya ka codsanaya in baaris dheer ay ku sameeyso kulaylka aadka u danan ka jira dalka kulaylka asaan u imid dhul baraf lahan ka imid aad iyo aad waa ku qanacsanahay kulayl maahan waa kulayl hawo wato بسم الله حساب ملان به ور ما انت غوري لا جوه دال ما جوي كراد كوليرا لو جرا رفاد لو جرا الى غو بنو كان رو بنو كان والله ادي حنتا قرح ادي يعني اكل شاي والله حد ما بلان بنو مركا كوب عذاب نعا يخلم كان دري سنور ما بل دري مجر الكوبا بيو لعب جري وحنا من ان جري لو سوق جري سنت كان وحنا نقي يعني سكر سو قاد نقني اي عبتو كده بعد كان كبا دنه waxa isbeddel aad u weyn laga dareemayaa cimilada dalka Soomaaliya iyadoo muddooyinkii u dambeeyay cimilada dalka ay ahayd mid aad u kulul gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayay dadka waxay dareemayaan kulayl aad u daran xilliyada qaar ayuu heerkulka magaalada uu ka sara maraa in ka badan 30 digrii iyadoo goobaha cabitaanada lagu iibiyo ay aad u soo buux dhaafiyaan dadyow aad u fara badan dhawaan ayaa la filayaa in dalka uu ka curto roobka xilliga gu'a waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir oo ka aragti dhiibtay isbeddelka ku yimid cimilada dalka wallahi bilaa cimilada kulaylka zaid iyo aad iyo aad u badan yahay zaid waay maxay le maalun rafaad kulayl ma taala wada meel walba jaam rafaad kulaylkaasi toos lagu salcay walaal ila bismillaah xisaab malaan be war maanta guriga la joogaa lama joogi karaade kulayl lagu jira rafaad lagu jira ilaahay qabo banoo keen roob banoo keen zaid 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 ugu daran yahay wali walaa maarkan kulaylkan oo kale hadda aan kistaar aan quraaca taagnaasan u dhidido anaa yaabanba maxay yeelay cimilada zaid isku bedeshay waan dareemaynaa kulaylka magaalada Muqdisho ka jiro kulaylkana waa xaq Alla wax ka yimid marka insha Allah taala waa markii ugu horeysay aragno kulayl heerkiisa intaan gaaro oo ka dhacba magaalada Muqdisho marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir insha Allah taala waxaan leeyahay cibaadada ay cabsiga hal badiyo raxmada Ilaahay si nooga timaado xaalayba qayb ka mid ah gobolka Banaadir oo ku daay roobka marka insha Allah taala waxaan leeyahay cibaadada Ilaahay aan badino aad iyo xunta ay qoraxdu aad u kulul yani u kulushay imisa jeer camalay biyaha sakaa wallahi had ma bilaan bunyo marka koob cabaaba naca ay qalanba sanadkan dareen sanador ma bil dareen jiray halka koob biyo la cabi jiray waxna lama aan jirin loo sugu jirin sanadkan waxay noqay yani sakaar soo qaaday noqonay ay cabto kidi wax kan kala dane maalinka uu dareen horta habeen horta macquul waa waa lagu socon karaa lagu wareegi karaa laakiin maalinka daranta qudaartan abtaanada dalka laga gado waxa weeye abtaanada xilliyada kulaylka ay dadka Soomaaliyeed ay tabayaan waa waxyaalaha ugu fiican waay wax la cabo kulaylka magaalada Muqdisho sanadkii 2020 ayaa soo marto abril iyo marso laakiin sanadkan uu ku duwan yahay heerkulka aad ayuu u sareeyaa habeen iyo maalin waa isku mid waxa u maleysa in wadankii macdantii in laga baxsaday heerkulka aad u sareeyaa waxa dawladda Soomaaliya ka codsanaya in baaris dheer ay ku sameeyso kulaylka aadka u danan ka jira dalka ay leedahay horta xilliga kulaylka waa xilliyadoodii inuu kulayl jiro waa marka aniga waa danteedii in magaalada Muqdisho xilliyadan Maarso Abriil ay cabtaanada ka faa'iideysan oo kaliya xilliga kale waa qabow dalkii dadkii wax ma gadanayaan ay ka heerkulka markuu sareeyo uu kulayl uu jiro dadkii wax gadasho aad ay u sareysaa wallahi cimilada magaalada saaid ay kulushahay xitaa habeenka xitaa kulayl waa ma fahantay xitaa hadda saddex baraf soo gadatid kulaylka mid baaba ayaa maahan marka wadanka qabow allah noo dhiibo acwa adiga ku dhawaad saddex litr in acwo oo qabow ee wali acwa kulaylka u soo baxay oo magaalada ka jira wallahi isku mid waa wallahi inkastoo maalinka erontay habeenka zaid u daran